guddiga ducada imaamiyada CIBK county-gani Garissa ayaa si weyn u cambaareeyay falalka dilka ee ku soo badanaya gudaha magaalada Garissa iyadoo kii u dambeeyay uu noloshiisa ku waayay mid ka mid ah waa dhalinyarada Garissa kaasi oo ahaa nin sheekh ama culimaha iyadoo fal markaasi ay fuliyeen kooxo markaasi u muuqday in ay geysanayeen waa fal u muuqday bahalnimo ay ka geysteen dhinacaasi waaberi halkaasi oo noloshiisa uu ku waayay isagoo isdifaacayay kooxahaasi soo weeraray shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Garissa ayay cod dheer ku cambaareeyeen waa guddiga ducada imaamiyada falkaasi oo ay ku tilmaameen mid xayawaanimo waxay fariin adag u direen waalidiinta dhalay dhalinyarada faraha kula jira arrimahani oo ay sheegeen haddii ay ka qabsan waayaan ubadkooda arrimahani in ay meel xun la geli doonto sidoo kale waxa ay dowladda dalka ay fareen in ay tallaabo degdeg ah ka qaado falalkan u muuqda bahalnimada ee ka dhacaya xaafado ka mid ah waa gudaha county-gani Garissa kaasi oo dhalinyaro ay ku beegsanayaan dadka iyada oo weliba lagu waayo nolosha dad muhiim ah falalkaasi iyo kuwa kale ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in xilli hore wax lagu qabto shirkani jaraa'id ay qabteen culimada ayaa waxa ay ka hadleen arrimahaasi iyaga oo hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan Muhammad Sheikh Hassan this is a meeting of Muslim imams under the auspices of Council of Imams and Preachers Garissa chapter today We deliberated on the issue of rising criminal activities in Garissa town. And on our deliberations, we agreed to urge all the stakeholders, the imams, the community policing workers, the local chiefs, all of them, all the stakeholders to hold frequent meetings and to brainstorm on how to overcome this insecurity issue. We also want the local people to be vigilant about this insecurity issue. We also urge our people and all the stakeholders to work in liaison with the security team so that we curb the rampant increase of violent robberies in Garissa town. So that is our deliberations today. Alhamdulillah wa sanaa lillah wa salatu wa salaamu ala rasulillah. Aniga oo Maxamed Salaad Xiri ah. Maanta taariikhda 14 bisha 7aad maalin ahad ay tahay 2024 meeshan aan joogno hotelka Tana Garden meeting baan ku qabsanay oo anagoo kaga hadlayno arrimaha magaalada ku cusub oo bariyaha dambe soo ziyaadaya oo amni xumada ah marka koowaad waxaan meeshan uga tacsiyeynayaa dadka walaalaheenna ah oo wiilka yaraa oo xaafidul qur-aanka ahaa si maaragta dulan ah gacan ka xaq daran ay ku dishay asagoo khudbada akhriyey oona taraawiixda tuljin jiray oo xaafidul qur-aan ahaa marka waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. ويلكاس مرتي إلهي أكتيس لغج عليو الله كدغو إهل كينا سبر إيمان الله كسيو. إنتا أسكا قدال وحان باق دريا مجتمع كينيانكا ومغالدا هدى أنجو وكسوا أن يوكوا كبح سنبا نبت قليا دا إن لا إلاليو أرمهان أيغا أرمه محوها وحفي عن إشارة هيان معها nolol xuma iyo ciriiri badan ayay u horseedi karaan marka waxaan leeyahay dadka khaasatan magaaladan hadda degan oo arrimahan hadda ay ka dhacayaan kow marka ugu hore imaamiyaha waa inay waxyigelin ay sameeyaan xaafadaha dadweynaha muslimiinta ku soo tukanahayaan in lala hadlo oo arrimahan sharciyan inaynan bannaaneen qof maaragtaye beri ah inay si dhaqsi ah loo dilo oo maaragtaye la khaarijiyo oo si hoos hoose loo dilo arrinta arrin xun waaye oo meel ka dhaca carada ilaahay baa lagala kulmaa jahannamana waa la mutaa arrinta ayada waan uga digaynaa marka aimada si naxariis leh waxaan markaa baaq ugu jeedinaynaa anigoo afka culimmada ku hadlaya aanan daba taaganahay xafiistan CIBK ee Garissa inay maarag wacyigelin shaamil oo guud inay dadka loo geliyo oo loola hadlo laba dadka mas-uuliyiinta wasaasiga ah rag iyo dumarba waxay ahaadaanba inay mas-uuliyadda qaataan ilmahan dhibkan wadaan dad cirka kasoo dhacay ma aha
ودد إنسي وجننا معها ودد ومارك تاي وبناء آدن مالي كنو لاداني مالي فريستاني مالي هردان كلي محوها أباهن مركا عد كستا وحانسين حريس لأ وقعو السنية أنيقو عفكو علمادكو هادا هايو إني لقو قادو المها ماشي آدا هيان يا ماشي كإيمان هيان سدح وحاكا لأون مارك تاي باقو ديريا دروغة دا مقالة دا لقو ريكتي oo dibah dibooytooyinka faraha badan sabab ayada u ah ayadana sidii wax looga qaban lahaa in arinta ayada meel looga soo wala jeesto oo u dambeyntii qodobka 4aad dawladdeenan maaragtay ayadana waxaan ka codsanaya ee arimahan amniga iyo security-ga ayada u xilsaaran ayadan anaga daba taaganahay inaan iska kaashano oo dadkaas xunka ah oo maaragtay umada khalqal gelinaya amniga maara ka hor imaasan in meel looga soo wala jeesto. Today we have gathered here to talk about security issue in Garissa. We have been invited by CIBK, Council of Imams, to tackle those security issues. It has become a very problem, big problem in Garissa town nowadays that last time on 12th of July 2024, this Friday last week, there was an incident, very painful incident that happened. One of our colleagues, an imam in a masjid, have been killed by those thugs. Those thugs, they always try to, they move in groups. And whenever you fight back and you resist, they have a very sharp knife and they will kill you immediately. Our request is one. Today, we have agreed that every imam in a mosque should have a certain committee. Those peace committee in every mosque should work with the security agent. They will have their contact. We are going to have a meeting with the county commissioner and we will have discussion on this security issue. It has repeated very much and it has become very common nowadays. Our youth are become addicted to drugs, and when any youth become addicted to drugs, it will be very easy for him to kill his fellow brothers because they are not aware of what they are doing. Once you become an addict, you killing is a very common and it is easy for you. So our appeal to the government, the security agent, let us work with the community. Working with the community will going to bring a solution, but the security alone cannot bring a solution. But when we work hand in hand with the security agents and the community, I think there will be a permanent solution that we can achieve. With those few remarks, I thank you very much. Assalamu alaikum.